gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee wadani way weheliyeen qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbigaasi ayaa habeenimadii xalay kulan ballaaran hotel cadami ee magaalada ceyrgaabo kula yeeshay dhalinyarada magaalada madaxda gobolka sanaag ee ceyrgaabo waxana munaasabadaasi oo ay misir sare waxa maasad ku dheehantahay loo soo agaasimay ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka sanaag mas'uuliyiinta garabka dhalinyarada iyo xubna kale ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga wadani ee gobolka sanaag ajendaha iyo waxa laga wada hadli doono iyaga inoo faahfaahin doona inagu waxaanu ka hadlaynaa doorka dhalinyarada gobolka sanaag waxaanu suraysan doonaa shirkan oo inoo furayaan halkan fursadan uga faa'iideysanaya dadka ugu badan ee codka bixiya waa dhalinyarada iyo haweenka runtii inay idin gashaan dadaal intan ka sii badan oo ay idin mar walba qof waliba yiraahdo aan ba faa'iidni waxba hay farin in dadaalka la kordhiyo oo insha Allahu ta'ala aynu isbeddelka ku keensano farteena waxaanu doonaynaa inaanu in la xisaabtano anuna aadna la xisaabtantaan anaga waxaad nooga rabtaan waxa weeye taageero iyo inaanu xisbiga garab istaagno kadibna aanu codka ugu badan jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo saarno garada waxaan ka codsanayaa inay kaarka qaataan si aynu u helo madaxweyne cusub oo aan kii hore ahayn si uu dalkeenu u yeesho horumar dhammaan dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland waxay ka siman tahay duruufaha aan soo sheegay ee ah qabyaaladda shaqala'aanta iyo taariibtaba fadiimiina waan gudbin doonaa garabka dhalinyaradu wuxuu taagan yahay matalada dhalinyarada jamhuuriyadda Soomaaliland insha allah kuwaan matalayno ayuun baad idinkuna ka mid tihiin shar hal mid baan ileeya waxaan ileeya iskuduubni sameeya imaka waxay noo socotaa hawl qaran hawsha qaranka aynu ka qayb qaadano aynu codkeena ugu yidhina xisbigeena isa garabka xisbiga wadani uu ka duwan yahay labada xisbi ee u cidiyo kulmiyeen garabadooda dhalinyaro garabka dhalinyarada ee xisbiga kulmiyeen waa 17 qof oo uu magacaabay gudoomiyaha xisbiga kulmiyeen Muuse Biixi garabka dhalinyarada ee xisbiga wadanina waa garab dhalinyaro oo shirweyne lagu soo doortay gabagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasii ka hadlay xogayaa cadaaladda xisbiga wadani Barkhad Jaamac Hirsi Batuun gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbigaasi Maxamed Sidiiq Dhamme iyo gudoomiyaha xisbiga wadani ee gobolka Sanaag Maxamed Jaamac Xasan Daadi waxayna yiraahdeen jaamacaddii Sanaag oo maanta aanu soo aragnay oo qalbi xanuun iyo moraal jab badan ruuxaantii naga tagtay sababtuna waxa weeyaan marka heer jaamacadeed laga hadlayo campus bay jaamacaddu leedahay hospital bay jaamacaddu leeyihiin garoon kubadda lagu ciyaaray leeyihiin library bay leeyihiin adeega aasaasiga ardaynimo ayaa u dhameystiran tii kama raacay dhalinyarada Soomaaliland waxa haysta duruufo fara badan oo midba ay mid ka daran tahay oo dhammaantood u baahan in loo helo xal iyo maare kuwaas oo ka mid yihiin shaqalaanta tahriibta balwadaha iyo waxbarashada aan tayada lahayn xisbiga wadani qorshihiisu wuxuu yahay in dhalinyarada Soomaaliland ay helaan mustaqbalka asaagood ay ku nool yihiin dhalinyarada dunida kale in loo abuuro shaqo in loo sameeyo waxbarasho tayo leh inay helaan garoomo ay ku ciyaaraan in ay helaan fursado shaqo inay helaan cadaalad inay helaan cadaalad cadaaladdu waa ugu muhiimsana xisbiga taageeradiisu sanadka waxaynu ku goosanaynaa waa midoobaynaa waxaynu gobolkeennu manfac u yeeshaa ayaynu ku goosanaynaa laakiin waxaa la idinka rabaa dhalinyarada idinka awoodiya idinka garbihii xisbiga ku duulayaya waxaa la idinka doonayaa inaad geed dheer iyo geed gaaban iyo qorax iyo meel kasta fuushaan buur iyo bannaan sidii xisbigeennu u guuleysan lahaa Cabdiraxmaan Axmed El Sir Star TV magaalada Ceyrgaabo.